waxa weeye laba mid reer laas aanood ha soo galaan inay ka guuraan dalka oo ay garow iyo xamar iyo kismaayo iyo baydhabo u guuraan oo dalka baneeyaan ama in ay aqbalaan waxa aanu doonayno oo ay ku noolaadaan sida aanu doonayno aakhirkana waxa lagu sameyn doono Allahu a'lam idinka arkaya waa garaacsan ma garaad cali wuxuu dhulbaanta ha guuro ha qaxo garowye meelo baas oo la garanay ya ama sida aanugu taliyo anigoo garaad la waa garaad jaamac garaad cali ya sida aan dhulbaanta aanugu taliyo ayuu dhulbaanta yeelaya garaad jaamac garaad cali garaad laawe ninka dhulbaanta baabiyay ninka dhulbaanta qabriga madaw dhigay ayaan doona iyag inay ka soo hadalna wuxuu dhulbaanta magaalada laascanadu way ka guuri doontaan xagga iyo garowye meel baas oo la garanay ayaad u qixi doontaan ama aniga amarkayga sida aan dhulbaanta ugu taliyo ayaad yeeli doontaan waye garaad laawe markaad dhulbaanta baabisay markaad dhulbaanta qabriga madow aad dhigtay ayaa leedahay dhulbaanta sidaan ugu taliyo ayuu yeelaya waayo dhulbaanta ma waxaad ku daraysaa ma jeerteen oo dowladda Puntland ayaad dhulbaantay aad hoos keenaysaa garaad laawe garaad jaamac garaad cali markuu boorso lacaga ku soo qaatay burburka dhulbaante ay dowladda Puntland soo siisay uu danaa u soo buuxiyay afka ee lagu uri reerkaaga dhulbaante naga iibi oo annaga na hooskeen ilaa dhulbaanta weligiiba kama weynaan dhuuni raacra dhuunige dhulbaanta meesha uu lacag ku arko ayuu macluul ugu dhinta garaadadoodu waxay dhulbaanta ay siisteen lacag bay siisteen waxay dowladda Puntland ay kaga badasheen lacag waxay maamulka yidhaahdeen waanu samaysanay SSC qaatumo isagu daaqadu ka baxo burburay dhulbaanta imikun buu qabsaday dhabadii uu ku burburi lahaa dhulbaanta wuxuu ka carabay bahdilka ma jeerteen maanta dhulbaanta waxaa quurtayn doona oo cagta hoostiisa gashan doona oo harka hoostiisa la geli doona ya ma jeerteen bay halka hoose u geli doona dhulbaanta halkaa wuxuu dhulbaanta imaqlaay arkay caalamka soomaaliya meel walba u cararo maamul baan samaystay aye uu ah garaadadoodi garaad laawe garaad jaamac garaad cali wuxuu yidhaahdaba gala dagaalka wuxuu ku soo biyo shubtay war lacagteeda yarba qaadan dhulbaantana ma aqaane shaqsi baan ka ahay war marka horeba xerooyin baad iigu oodmaydeene firdhiyow ka qaad oo door dadkan ku dar dowladda Puntland halkaasuu maraya bal muuqaalkuu ku leeyahay dhulbaanta ma uu ka qixi magaalada laascanood ya ama anigu sida aan ugu taliyo anigoo garaad jaamac garaad caliya garaad laawe ninka dhulbaanta baabiyey ya sida aan dhulbaanta aan ugu taliyo ayuunbu dhulbaanta yeelaya bal muuqaalkaas bal in yar ila daawada waxa weeye laba mid reer laascanood ha soo galaan inay ka guuraan dalka oo ay garow iyo xamar iyo kismaayo iyo baydhabo u guuraan oo dalka baneeyaan ama in ay aqbalaan waxa aanu doonayno oo ay ku noolaadaan sida aanu doonayno aakhirkana waxa lagu sameyn doono Allahu a'lam idinka arkaya waa garaad jaamac garaad cali wuxuu dhulbaanta ha guuro ha qaxo garowye meelo baas oo la garanay ya ama sida aanugu taliyo anigoo garaad la waa garaad jaamac garaad cali ya sida aan dhulbaanta aanugu taliyo ayuu dhulbaanta yeelaya waayo dhulbaanta wuxuu yeelayaa ma jeerteen inaad u quurtayso ood ma jeerteen hooskayso dhulbaanta taa dhimashuu ka xiga dhulbaanta hadduu doonayo ma jeerteen wax kula darsado intaanu soomaaliland dhulbaanta aanu wax kula darsan 2007 ya taadeer cidi kama xigin dhulbaanta inuu ma jeerteen raaco laakiinse dhulbaanta iyo ma jeerteen heshiin kari maayaanba maamulna kuma heshiin karaa garaad laawe garaad jaamac garaad caliyow ya maamul baad tiri dhulbaanta waan u sameeyey maamul SSC khaatumaan dhisnaynay maamulka iyagaa ma jecli inaan ku cagudbuno marka ay shalay garaadada kale ay lacagta u dooteen Puntland garaway ay danay afka hoos dhiganayeen sawdigii lahaa ha la soo garbaxo halka ha la soo fadhiisto ee garaadada kale halkaa soo fadhiisi ee aad isku go'aan qaadateen maxaa labaclabaca keenay maxaad aad uga daba baxday garaadada kale aad keligaad soo qaadatay boorsada lacagta waa 13 garaada kale ee dhulbaato ma cuquba ku dhacday iyagana ma waxay u xirxiray inuu u bahdilay garaad laa garaad jaamac garaad cala war 14 koofiyadood ee dhulbaanta baabiyey ee maantana doonaya dhulbaanta inay hoos geeyaan ya dowladda Puntland uma jeerteen uu gumaysto daadar dhulbaanta bahdilka ma doonayo misada ceebtiina maaha waxaan waa caadadiina dhulbaanta wey weligiinba caado waxaad u lahaydeen bahdilka iyo yasitaanke
يا حداد ما أنت دون إنسان إنه متشرتان أتكون بيرتان وقرأت كينو إذا كوب بيريو تبى هذه الكاس وما نقول إنسان أو كتب كاس يا وما تشرتان يا إسكاو الله توما نقول نونتان أما ما مامل كيرات سما يستطيع أفر حافظ هذا يا أفر تقفى أنت المال على الله رب حلال يا أما كوب بختيار ما كنت دور سدو نه إسكاو صار ما قاعد مول بانته وح كنت دور سدو أفر يتوان كان قرأت سيبا دور سيغو وقو بلان واحا كود دور سيدا اوو تشيغا قلبانتا واحا كل عنا قرال الله وقرال تامع قرال علي نيكا قلبانتا بابيه نيكا اوو قلو قد دلي كيدالكا وسيدكو كود دلي ونو حمبا لورن تيرو وسيدكو محلو ريركا قلبانتا مدحا وقد تاقي شووا وصل لدا حارانا وقلبانتا اما شرفتين اي عردقين الدفاعي دونتا اما تيرتين رقا فانكا بدان لأي اي اي يستانكا اي مولا يا سومالي انو قطان تلسر ريان اي اذا هوسكي لدونتان اهر كوغا اي اذا هوسكي لدونتان انتو دولبانتين يا وحو كتش علي هاركا اي ماتيرتين انو قليو وحو كتش علي دولي دي سومالي لان انو كسو نغل سومالي لان دولبانتو واح يدين دا مهار تمركي رون اي نسكو شيغ انو معلول واضو قبلي ماتين مغالي دي لاسعانو dadkii shacabka ha way ku dhimanayaan magaaladii Laascaano way ku gaatoonayaan magaaladii Laascaano waxa dhawrsada oo si fiican uga dhargay ee dawladda Puntland lacag ka qaata ee dadka Galbajoogta lacag ka qaata 314 garaad siiba 314 garaad ee kale iska iyagu waa iska caadi way dhadhawiyo iska yar baqtiyaan laakiin si ninka dhargay ninka tuumada fiishta ugu jirto waa garaad laa garaad jaamac garaad Cali garaad jaamac oo wixii aabaha laga diiday ee awooga laga diiday in maanta adiga laga yeelo wallahi bay ka tahay reerkan dhulbaantay inta doonto waad ku dowrsatay inta doonto magacooga lacag waad ku cuntay wax alle iyo waxa ahantay allah ay waad ka sameysatay billa calay banaanka kaga baxay dhulbaantay ninkaas uu dhulbaantay sumayn kari waayay oo ninkaas uu dhulbaantay dil kari waayay mun ninkaas aad meel dhulbaanto ya waa shakhsi kaliyad idinka ka badan barnaanka aad badan ninka iska mirin kar wadi ninkaas wuxuu doonaya horta maanta wixii laga bilaabo SSC qaatuma la yiraahdo dhulbaanta sameysteen horta maanta laga bilaabo horta ma jirto dhulbaanta wuxuu ka dhab u noqday ma jeertay wuxuu dabada gelinaya waa ma jeertay wuxuu dhulbaanta harkiisa hoose hoos galaya waa ma jeertay SSC qaatuma waxa sida u dhameystirantay waxa lagu shubay dawladda Puntland dhulbaanta ta luqbadii ugu weynayd baa ku dhacday انت سومالي لانو تشنا اي كي يا عيان اي واحي قلان اف لباح ما تشيرتين بال اف قوغو قليسا اي قرادي دين او رحلين ايا او مغالي دي لاسعانو دو كين ايا داني مدح بر داني سنسبار يما دي حوين اكو حقين كي فور اكسامبال كا اي اسناب كا كاها اي دولة دا بوتلان اي لورين اي لوكو تور نكاس دولبانتين عيبي اذن كان اي دين عيبي وحو دولبانتين عدابا سو دوران مينو danta uu waya sheegta danta ii waya sheegtay maxaa layga qaadi wadi kaarkaya dhulbaante isaga caafimaadkiisa uu